هو دوي حال غوري مكبري انا مركي لي اما قحو صارت هاي روب كي واي سو غالي لكرسي سو غالي afraatan kii saac la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxa ka daay roob ay ku diirsan dadka iyada maalmihii la soo dhaafay jibigu uu ahaa mid aad u kulul dhinaca kale xilliga roobku uu wuxuu saameyn u geystaa dadka danta yar gaar ahaan kuwa barakacayaasha ee ku nool xariiha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda halkan waa kaamka daryeelay oo ku yaalla xaafada Siigaale ee degmada Hodan halkan iga dambeysa waa warta Siigaale waxa meel aan ka fogeyn ku yaalla dhowr kaam oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah isla markaana ku nool guriyo ka sameysan xooshado iyo baco qaar kamid ah dadka barakacayaasha oo la hadlay Sumnu TV waxa ay sheegeen in ay si aad ah uu saameeyay roobka waxayna sidoo kale qarkood sheegeen in guriyaha uu soo galay biyo isla markaana aysan xilliga roobka uu daayo aysan haysan meel ay jiftaan dhinaca kale waxay baaq u direen maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadnimo xal guriga ku bari ana markii le ama gaxba saartay dhahayo roobkii way soo gali le kursi soo gali gaxbadi masluuf la ma xal u anfuri dhibaato aan bir oo amniga oo kursi way mi ahayn biya iraacday biya hadda san oo dhex jiro oo ujeeda in cala wadiid u hayo waa ka arada waa arkaysa waa ka in cala qa qaadu hayo oo meeyi qoyaanka aad un ku shubo hayo mana san hadal kilo ban dhigana waxaan arkay dadaal waa dadaal isla dadaalkiini waxa wax ku dheefu hayo laa din ka cabsan nimanka dad kale wax ku dheefu hayo dibki onki ku jirni wax kuma dheefno waxna caawiye ma jiraan laak mar mar ko dhif ee aan soo qaadana waxaan soo qaadanay anfur aan soo qaadanay jaqafkan oo cadka oo isku daboolaa markii soo taban ana ma niyeelay abuu galayin be waa ka bixinay laadana waxa la u hooyay cid hal u hooyay ma hurno meel kan aadna ma laha anta guri mu kuleen milkii lama nihi wallahi roobki warki horo ilmaan wax loo keenay jiray anagu xees ma jiray iyo hortaano loo dhaqaaq ka jirtay roobki hadis dhacay dhaqaaq ma jiray markii wixii oo ma arto ilmaha ay gacantooda is ilaahay wax soo geliyo gaasay wax loo keenana gaxdayn iyo waxgayn aan ku gudnaa maanta aniga tawar ma waa jirnaaybo waa jirnaaybo jira ay hayso maala waagi horo oo siyaad bare yaa hooshiga haste ana nin fiican oo wanaagsan ah bariid baa taa tacbay ana markaas tan bariid tacbo ma jiraa aniga yaa tawartiga ay baraka noqotay yaa markaa waxaan rabnaa dawladayna aniga kaalmayso yaa iyo ninkii walaal ah oo waxna soo dhiibi karo taasaa onka aan ku jiifnay maane wax qabsan karno oo weyn oo qabsan karno ma jirto hadda habartaana dhaqaaqay shalay ibriga waa way joogtibo hadda walaal iyo wiil kaalmadood leen fishto hayna maane waxaan onka gacanta ku hayno ma laha roob kan biri fiira meelaha adiga ay shaqo ay shaqaalanimo ay iskii kacday ay iskii ay dhaqoo ay iskii shaqaystaa dhaqoo ay iskii shaqaystaa arigu waabo waxbu mu xaba karibo awa alaan walaw jira jiri wa jirna ali guriyalkeen nan biya buuxa alaabta ii wax dhan waa naga waxay sameen roobkan kadis leen ooga imaaday walaa Siigaal isku joognay aniga awadii di roobna soo kadiinay guri aragnaa iska aadnay meeshii aragnaa iska aadnay meeshii aragnaa dhar isku waxaysanay alaabta saddex jeer afar jeer marba iga daadi xillida roobku uu daayo wuxuu saameyn u geystaa dadka barakacayaasha ah gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha qaxootiga kuwaasoo markii hore la daala dhacay noloshooda sida ay u maareen lahaayeen maxamed axmed mursal Sumnu TV magaalada Muqdisho.